dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore Jimcada 7 Oktoobar waxa uu ka dhacay tuulada Muryaale oo u dhaxeysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo sida goob joogayaal aagaasi ku sugan ay soo wariyeen ahaa mid aad u culus ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Waxaana afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Shugri oo dagaalkaasi ka hadlay uu sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen 19 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagar qabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Muryaale oo u dhaxeysa degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kale ciidamada ayaa loo diyaariyay in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidamada dowladda waxaa ku dhaawacmay 2 askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah uga sameeya howlgallo inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Dhinaca kale, sargaal ka tirsanaa ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kalena ay jiraan askar ay dhaawacyo kala duwani kasoo gaareen. Jimcihii la soo dhaafay ayay ahayd markii qarax ka dhacay deegaanka Basra lagu dilay Allahow naxariistee taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole iyo mid ka mid a ilaaladiisii. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA Muqdisho. Waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.